aqoonyaha Nuur Cali Dhimbiile ayaa waxa uu ka hadlay xadhigga xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada ee Soomaaliland iyo sidoo kale dagaalkii gacan ka hadalka ahaa ee aqalka golaha wakiilada ee Soomaaliland ku dhex maray xildhibaan Barkhad Jaamac Batoon iyo xildhibaan Jamaal Cali Aadan Jaah oo ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha wakiilada ee Soomaaliland. Sidoo kale aqoonyaha Nuur Cali Dhimbiile ayaa waxa uu fariin u diray hoggaanka asxaabta qaranka Soomaaliland isagoona ugu baaqay inaan madax dhaqmeedka lagu soo dhex darin arrimaha siyaasadda. Shacweynaha reer Soomaaliland waxaan leeyahay, war ma shaqada ka taagan Soomaaliland? Xildhibaan Barkhad Batoon waad arkayseen golaha wakiilada wixii ka dhacay. Xildhibaankuna waxaanu leenahay, mar maaha oo laba maaha, gacantan aad soo horreysiinayso waxatay sharcigay wax ka garanaysa oo sharci dejiye ayaan ahay baa tidhi. Looma baahna midka wixii ood garanayso. Haddana inay isyaalayaal kaaga dhacaan Barkhad Batoon looma baahna. Arrinta xildhibaan ka arrinta ay ka dhacday ama fidmada ka dhacday golaha wakiiladu waxay ka dhalatay xildhibaan Maxamed Abiib. Maxamed Abiib waa muwaadin reer Soomaaliland. Dowladdiisii isagu sharci dejiyaha ka ahaa ayaa sharciga ku haysata oo leh qalad baad gashay, iyadoo looga baahan yahay inay samayso gees lo'aad kureelka lagu gooyaa inay dhaqso arrinta iyada ah wixii dowdarro ah ama sharci jabin ay ku haysato inay si dhaqso ah bannaanka usoo dhigto. Dowladda taa looga baahan yahay. Shacabiga reer Awdal, reer Siran iyo reer Gebiley, muwaadinka Maxamed Abiib tuu yidhi tu ka fiican oo nin reer Soomaaliland ahaa oran lahaay ma jirto. Halkaasuu ka baxay wuxuu tegay Boorama. Markii uu boodboodayay hadalku uu yidhi wuxuu ahaa Soomaaliland ha noolaato. Kelmaddaa keliya ayaa nin kastoo muwaadin oo reer Soomaaliland Maxamed Abiib qalbiga ugu haya. Aadna waa rar ninkaa kelmaddaa iyada ah wax weyn baa annaga noo tartay. Waxay noo sheegtay muwaadinkaasi halka uu ka taagan yahay qarannimada Soomaaliland. Waxaana la rajaynayay Maxamed Abiib Soomaaliland inuu gowlo guulaysa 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 inuu yidhaahdo laba rabiina waxa la rabay inuu goofureen iyo Garadaf iyo golo lagu kala guuray warkeed inuu meesha ka sheego. Taana tixgelinteedu leeyahay. Marka shacabiga reer Awdal waxaan leeyahay, ninkani shacabiga reer Soomaaliland ninku qaaliya weeyaan, xukuumaddiisiibana gacanta ku haysa. Waanad arkaysay golaha baarlamaanka isaga madaxiisa in mashaqada uga dhacday. Marka waxaan jeclaan lahaa in aad hoos wax u eegtaan, aadna aad u fiirisaan. Waxaan leeyahay saddexda xisbi qarameed war dhegaysta, aad u dhegaysta. Caano waxaan ku nacay marka lacadha dameeraad gashay. War saddexdiina xisbi qaran ucud wadani iyo kulmiyo waxaanu idin nacnay haddaanu nahay shacabkii reer Soomaaliland. Marka cumaamaddii ummadda kala hagaysay siyaasaddii aad ku dhex qasteen, war Axmed Iimaan Warsame wuxuu ku leeyahay waxa la ii dilayaa maxay? Wadani ahaanba la ii dilayaa bu cumaamaddi halkaasay maraysa. Kicin dadweyne inay nagu soo furanto adar ma rabno. Caano waxaan ku nacay adha dameeraad gashay. Xisbi qarameedyada waxaan leeyahay war si dawliya baad u duloolamaysaan sifihii dadka raba doorashooyinka ee caalamka sidoodiibaad meel kasta u maraysaan, tamaashaad fara badan iyo shacbigiibaad soo jiidanaysaan. Laakiin qanjirku
عدك واق كمد ميلسا كمرة وحا عد ولايسان عد ربتان عد عالم كقودة يتان ميل حبت كما هايسان ورغل داد كان هاللو دبريو إيدن عالم كا توحيد كو أستيسية كوركو دو كاكا بابانيو وشعبي هاللو ترو تاسان ستحت حسن قرميد ليه ومد هاللو ترو والشعب يجينا أطرا والكرسى أفوشان فأيدا ملا الشعب يجينا هالأطرا ليه أسوري قولتشان قاد دوني ذا عصريقا وكما مولا أبكا دها بلاس نور المالميت كاقا مالية دي تهدك لسو دقاب ستوري بلاي ستور أبكا دها بلاس ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة التلسوم محمل وحي كود ديارسي أذيق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوألا هين waa gucci waa isha bilisteeda intu soo gudlanayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121 markii soo caafiya waa xarunta ugu weyn geeska afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah waxana ku jooga doctor mustafa oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta xarunta markii sulcaafiya waxay ku taalaa bartamaha magaalada Hargeysa gaar ahaan masjid Jaamac Weyn qabladiisa ama ka soo horjeed ka dhaxtarka cagaweyne ama boobal wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada idinka muuqda